wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ayaa waxay daa furtay diiwaangelinta nambarka aqoonsiga cashuuraha ee ganacsatada kala duwan ee dalka. Xafladdan ganacsatada lagu siinayay isla markaasina bilowga u noqonaysa in ganacsado waliba nambar gaar ah iyo aqoonsi gaar ah u yeesho ayaa waxaa kulankaasi soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Soomaaliland. Nidaamkani ayaa noqonaya nidaam si fudud cashuurta looga soo qaadayo ganacsi kasta oo waddanka ka howlgala, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay wasiirka horumarinta maaliyadda Soomaaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, agaasimaha guddoomiyaha rugta ganacsiga, iyo badi ganacsatada kala duwan ee ka howlgasha gudaha Soomaaliland qaarkood. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, iyagoo faahfaahin ka bixiya ujeeddada kulankani iyo waxa uu daaran yahay. Mas-uuliyadda waxay fuulaysaa qofkii ganacsada ahaa inuu si saxa oo inta maxayda ilaahayna ku og yahay ay dhabtaana maxayda soo dhikaleer gareeyo sheero, iyadoo boqol shaqaale ay ku shaqeeyaan oo qaarkood ay qaataan $5,000 amba ay sheer badan qaataan, inaad soo wada qorto maxayda $20 qof oo $100 qaata xaaraan bay noqonaysa. Waxa weeye horta dad islaama noo beentu way naga xaaraan, sharcigani noo dejisana penalties buu muujinaya amba maxay ahayd ciqaabo ayaa ka imanaya qofkii markuu waaxdi cashuuraha ou foomam khaldan u soo gudbiyo. Geesta kale waxaa iyaguna munaasabadaasi daafurka ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Soomaaliland iyo qaar ka mid ah ganacsatada. Waxay wasiiradu soo jeediyeen arrinna way codsan lahayn, waxay yidhaahdeen shir qiimaka kan waa shir lagu baahinayo ma lagu loo jaraynayo, arrin aagu arkayna arrin muhiima tahay oo aqoonsi loogu sameynayo cashuur bixiyaha inaga laftigeenu, dee ma fiicna in muxuu aha nina cashuur bixiya nina aanu bixin, markaa in la helo wax kala fadilaya oo qofka cashuur bixiyuhu haysta ID. Gabagabadii waxa iyagu hadalkaysa kala daba qaatay wasiirka horumarinta maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, iyagoo faahfaahin ka bixiya ujeeddada kulankan iyo sidoo kale waxa uu daaran yahay iyagoo ganacsatada kala duwan ee dalka ku buuriyey inay ka qayb qaataan wax soo saarka waddanka, maalgelyaana beeralayda waddanka. Wasiiradani oo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen muhiimadda koowaad ee aan isugu nimi waxa weeye inaan si dhab ah oo run ah u soo bandhigno una daahfurno diiwaangelinta rasmiga ah ee cashuur bixiyeyaasha waaweyn ama ganacsatada waaweyn ee dalku uu leeyahay. Kolley waxay soo socotay waqtiyo kala duwanna way qaadatay, xilliyo kala duwanna way soo martay, laakiin alxamdulilaahi rabbil caalamiin maanta ayaynu suura gashay inaynu daahfurno, inaynu diiwaangelin sax ah ku samayno oo rasmi ah ganacsatada waaweyn ee dalka. Barnaamijkaas oo aynu doonayno in qof walba la siiyo nambarka gaarka u ah ama tagas identification number inuu qof waliba uu helo. Waxaa la cunay markaad gudaha ka soo saarto iyad hore u markaa lagu dhaqaaqi karaa, iminka waxaad lagu nabadgelisiin xoogaaga boogta waxaad dibadda dikiraysiin xoogaaga cashuurtaed ka qaado yaa wax u dhaqdhaqaajinaa, laakiinse taasi wax weyn ma keenayso. Anigu waxaan leeahay waddanka gudihiisa loo leexdo wax soo saarka gudaha warshadaynta inay ganacsatadu aada u ballaadhiyaan qodobka, in aada loo ballaadhiyo. Qodobka labaad oo ah wax soo saarka cuntada inay ganacsatada weliba ganacsatada waaweyn ay qayb weyn ka noqoto si aynu u helo wax soo saarkeenna oo aynu ka adkaan karno. Ama Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.